golayaasha dowladda Puntland, golayaasha dowladda Galmudug, golayaasha heer federaal inta ka joogta, guddoomiyaasha gobolka Mudug ee labada dowladood, guddoomiyaasha degmooyinka Gaalkacyo, mas-uuliyiinta kala duwan ee halka soo qayb gashay ee waxgaradka iyo dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo ciidanka qalabka sida isugu jirta iyo saxaafaddaba dhammaantiin, waxaan idinka mahad celinayaa sida diiran oo sharafta leh karaamada noogu soo dhaweyseen maanta aniga iyo waqtigii la socday magaalada Gaalkacyo. Runtii maanta maaha wax la soo dhaweynayay aniga iyo waqtigeyga, laakiin waxaa la soo dhaweynayay waa nabadda iyo horumarka iyo isdhexgalka magaalada Gaalkacyo ka dhacay. Waa tusaale fiican oo runtii qof kasta oo damiir leh gelinaysa farxad. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis, sida halka looga wada sheegay, in la sii kobciyo isdhexgalka iyo waxwada qabsiga iyo walaalnimada ee gobolka Mudug labadiisa qaybood, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Waxaan rajaynayaa sidaa loo tilmaamay cadowga gaarka ah oo keliya ay wada leeyihiinna inay ka wada guulaysan doonaan haddii midnimadooda adkeeyo. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inay kubadeen noo dhammayn doonaan. Waxaa keliya oo aan rabaa inaan idinka mahad celiyo shaqada wanaagsan ee lasoo qabtay, sida amniga loo sugay, sida horumarka looga shaqeeyey, sida walaalnimada loo horumariyey, sida cadowmida loo yeeshay, sida dhibaatooyinka yimaada oo si wada jira wax looga wada qabtay. Intaasba waxa weeye waa guulo waaweyn oo dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay ku faanaan ay tahay. Xuduntii Soomaaliya oo Gaalkacyana oo muddo badan dhibaatooyin aan annagu sababnay haystay, inaan maanta garanno oo Ilaahayna garansiiyey inaan ka baxno oo horumarkeenna iyo danaheenna iyo bulshadeenna u shaqeyno aan garannay. Waxaan rajaynayaa intii ka shaqaysay oo heer walba leh, isimo leh, cuqaal leh, waxgarad bulsho leh, odayaal leh, mas-uuliyiin labada maamul leh, heer federaal leh, intaba runtii waxaan rajaynayaa inaan uga mahad celiyo. Inta dhimanna waxaan rajaynayaa inaan sidaa iyo si labadu usii wadi doonno. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.